مر الباطاء هذا بك السؤال هويدية هذا السؤال جمد بسؤال إنه أبي مثلاً صدح ذا ودنا السوق تدرس في الصومالية إيو إيتوبيا يجبوت كم أنت أغريسر ك دمع كتيرة إنه ما بد ما دول ودنا كل اللي هنا قاطه ك أغريسر لأن ما كاسة نقول كره نفت مشي كإيمان السوق صدح ذا ودنا كم أنت أغريسر أو هباي نقول يبغى قاطه منول ما مقل صارت ما هو مسمى رول بابوتشين مسألة أوبها هذه هذا ما وصي هذي حوين قدمت واحد كاري وحلي قال مكي سوق قاعد دواه وشيرنا صحية نكا هلا يا مدرس وانا قابت ها سوق دواه بمرت فوز سلامة يا دورت حوين هذي قلفت أسئلة عشان كويدي يا لكل يوانا نوقع هاي موقف فاقه وحط هاي وحوين نبت هياك يا رأينا ما أنت عادتها الله سوماليا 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 إني أشوف كده فجور قلت يا مو أصير مسخ صامك سوماليا ما يتوب سوماليا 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 إذا وقت شو أبي ما يقعد يجيب كارك الله يوارك وقت شو أشوف شو نبت هلا وحوي سياسة دي نبى واحد نجار نقصي سياسة دائرة مسخ هيك ده وقتي وانا والله مسيت سوماليا والله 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 أنت أنا نرجع ويرجل أبادر يرجع وهو قاعد هذا الكسلية من يراتي مظهرت كسوق عذاني أورا ريه هري بوجيت كفريزنتري يا وحى يا هيد رجوا وعشانه يا لقي بنتري مرك رجع شنطة وحى كمذاها رجع وحى اللي مذ و ولا لطش مذنا ولقط شلا بتحادنا ولقط شلا كأفرادنا ولا قطش كشرادنا ولقط ليابي رجع هري وضيض ده كل اللي رجوا واستدهم بس وده احترايو نوال بمعلوم بك جليا تاسيوات حليه دي ما عرفتي نورش يعني عادي جهيد بهيد لكن ده مكمل في عطنا مقالوين خلاص وقع لنا يفك خلنا قصو بيران وقايبا خلنا قصو بيران واسك صور قال مركا هرت رجوا ساسي وده احترايو حبيان أدلس في سنين أنت هسه هنورت كلها في وحنا كل حسيني آيات القرآن إلى سبحانه وتعالى كون وصورة التوبة كجرت يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا على الصادقين وذاتك الله معرتي من أنت إلى هنا كعب صدى فرنا الشيخ مركا تقفك إن وهرت السبا إلى هنا كعب صدى أي إن وهرت وحي ده فرنا إن وشيخ وهرت ونعكس إن ووريك يو ده وحي قفك دور الشيخ وعيانا كله وحا كوحي غاي وعيو بسيطي والله قراني أنت أنا dadka ka golaha fadhiyaan yaan ku weynin hadii aan u soo saaxiibkay maroolna jaambiir needno salaamo wuxuu dhibriyaan fijaanshaha isagii axmed kaab intaas horta saaxiibkay maroolin muddo badan baan yaan asxaab ahayno halkan aan ku ahayn laakiin waan iska la qabsanay distraction kiisa iyo hawliisa laakiin waxa la yiri raaca marku waxay dhaadaan ana baa ilaa kadib isaguna abii keenmo bariyaan xogaa rag iyo dumar iyo ko hoosti ka yara dhigaayo hadalkiiba marka hadal tilaa hadal kale ku saarayo oga marka taas ay ra keentay intii aan isla ee shakhya ayo rago adigu ahmed uu ideeyay ayo xuleeyay iyaga soo qabxsano ciirbay cabaanbi labadoodiba maya xoga waxan maxay bisadi maxaa leeyahay saaxay kale laadaba badan tahayna balkiyay hada caweegadi fasho marka ku soo ha ahmed oo ha marka isaxay kale laado raga kala se loo galay markaan aragnay waxa hoos taagan marka taasina waa sidaas oo wax dhiga jiraan iska kaftan intaasina arintan demuday horta nagu soo socotay oo su'aalahaygi malaha imka toddobaad baan ku jirnaa iyo yugaas horta deynta badan waxa kaan su'aalo badan oo halgan rag badan oo yuga u taageersanaan way ka jawaabi waayeen
annagu marka qoladeeda ka soo horjeeda ama Soomaaliya ama Jibtiile ama de waxyaabaha aan ku salaaynayno laba arimood ba ayaa buddigu ahaa mid waa arinta jireenka ahayd ee damac ahayd ee himilada Itoobiya u ahayd midda labaadna waa arintan markii ay ayuugaas soo baxay siday uga hadlay haday dawladda Itoobiya madaxdeeda uu ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo wasiiradooda ilaa laga gaaro shacabka caadiga siday arinta maaratay u soo dhaweeyeen u soo celebrateeyeen ay uga hadlayeen oo ay sidii sawlaha oo u jiiso ay ahayd anagu bad baynu ayaanu doonayna kamana maarmi karno badda xoog iyo xeeladba waanu ku doonayna arintu ganacsi iyo meelahan kale maaratay loo jeedinayo ma aheyn iyaga warkoodu waa taaba marka arintaasi tee wax la aqbali kara ma aha waxaanu la doonayn waxaanu lahayn doonay oo in waxa la yiri haaskaaga rabo gabadhaada ma kaamay hela weeyaan nin badal la hor joogo oo iyo wargoodo soo googay 30 second waan ku soo gaayay nin berberaan arkay in waxba laga siiyay percentage ba la siiyay waa loo bediyay meel kale loo offer gari waxa uma socdaa deen wax doonaya badda ma aragtay inuu ma aragtay ragga walaalaya ka oo reed gareeyo oo ma aragtay ma aha bad yar oo isticmaalaan ma aha kana ma aha marka kulliyada way iska caday lagama jawaabi laakiin de kulliy bariyahan waxaad arkaysaa inuu qof walba waxa isbakiisa ama wuxuu jecel yahay inuu kula aadabay sabab wixii cad yahay marka kulliyada dahawshu waxay ku dhamaan doontaa uu in de damacaas uu soo tuuro oo arinta khasaare badan keento oo ugu dambeyn de ninka xaq ku taagan u baa guuleysta iyo inuu qofku hawshaasi damacaa uu ka laabto dib u liqo oo darasnimada iyo jaarnimada iyo maaragtay wadanadu ixtiraamka isku leeyihiin oo ixtiraamo oo hadduu ganacsi doonaya iyo nadee xushuruucda iyo sida dadku imika wadeeleen uu isticmaalaa dekede iyo ganacsi iyo xiriirka dadkaas ay ku daayo marka labadan bay ku dhamaan doontaa mid ay noqon doontaa ilaah ba garan waan salaamaya hadduu sidii waxa sameysan dadku qaar had degaan seenu dadka soo qabarno aan ka hadlayno waa wadamada geeska iyo maslaxadaha isku horimanaya wadan kasta uu leeyahay Djibouti oo kale yadu deyaarin ganacsi bay arintooda u eegtahay Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaalida mar hore cimrigoodu dhamaadeeba ayay weli dabada haysataa haddana wadanka waxa lagu maamulaa federal system kumelgaar constitution-koodu weeyaan waxaydu waxaydu waa iska uun waa la weeyaan waxa doonaysa la garanayo Soomaaliya Ethiopia iyadu waa access for the border oo la fahm kara shabeel la qos iyo hawl ay u baahan tahay marka meesha ay ka horsan doonto Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh sharci ku dooda lama yaqaano wixiis waa marba de meel u socday ku leeyahay mar Ethiopia waro gol ahayn la hadlo hadana la hadli maayo because Ethiopia lama aqoonsana hadana waa kan Ankara wasiirka arrimaha dibadda kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia adana waa tan leeyadana waa kan Abiy Ahmed hadlay la meesha Soomaaliya horta qasba ka socda meel soo socota garmaash sharci ahaana waxaan la ilaaba taqaana soo frantiga ay ka hadlayaan adduunku la dooxay tiraasan yahay waa T60 hal aqoonsan iyo su'aal baa ka taagan marka su'aalaha sida Soomaaliya u saala aanu siino ninka la yiraahdo Idris baa ino yimid Idris haye salaamu alaykum war subax wanaagsan waad wada salaamaya khayr waa idin rajaynaya anigu aragtay ahaan horta Abuukar baan doonayaa inaan xogaa horta sheekada dhambi waa intaas sheegtay laakiin maxaa socda horta wax Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo waxa doonayaa ay ku yirtahay oo Soomaaliya uma socoto inay dowlad noqoto halka sadii dowladu socoto oo Itoobiyaan iyo system dowladeed ay u jeedaan ee mushkiladiiba waxay dhex taala inta Soomaaliya Italian guusan jiray marka horta taa looma socdo laakiin dhowr wax la tumaya durmaan oo bariga dhowad Xasan iyo gruubkiisii Sambalool shay iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo gruubkaasi kasoo dhexbaxay talaabooyinkii farmaajo last isigii sameeyay waxa qaayiqay dowladnimada ka fogaayo xataa ku milna sidii ahayd ma si kale la dadka loogu matalay sidii ay ahayd oo ahayd inay Boror Ethiopia ahaayeen in waxa la Ethiopia la shaqeynayay argagixisada la shaqeynayay in qurloona dhex socdeen si aan ahayn oo wadaniyado beena warbaahinta iyo ilaacadaha looga isticmaalo marka qoladi gobolka Banaadir dhibaato badan ma qabsatay aduu is abaabulkii waa kuwii hawshan galay Muqdisho oo la kale iyo inay gobolka Banaadir xoreeyaan oo ay danahooda ku foofaan adhowna wixii hagaaga hadii bidla uu imanayo siyaadaan uu imanayn baay
wax alla waxa gidaar la jiray iyo Soomaalnimada iyo qeyrada laga sheekeynaya 188 waxa ku socota in odaga dhiqacaga loo galiyo oo wadamo aan waxba uga shanay 19 ahayn Soomaaliland iyo Ethiopia wax alla wuxu ka qaban kara inuu afxumo idaacadaha la fariisto inuu dhiqacaga la galo mooyana wax alla wuxu ka qaban kara khayr iyo shar midna kuma dali karo demdemta idaacadaha laga tumay iyo hoohaad oo dhamee ay u socotaa in odaga iyo gruubka laga leexiyo waana jidka kaliya ugu dhow Soomaaliya in xal loo helo oo gobolka Banaadir aad la xasiliyo Soomaalida ku hareereysan oo doorashada qof iyo codka uu sameeyo waana halka u dhimatay ay 30 sano ka socon laad marka horeba meesha ruwaad xooga lagu matalaa laakiin ruwaada taas ugu wanaagsanayd uu iyaga dan waahay wax alla wax loo soo dhigay su'aal baan laakiin xalay soo dhigay Saciidno ka jooga horta Soomaaliland dal ahaan cid kasta heshiis soo geli karta heshiisku ma khatar buu yeelanayaa 100 sano soo socda khatarta ma cid baa meesheeda taagnaanaysa Ethiopia waa wadanka isbedbedelaya ee sidaa u socda isaga laftiisu 100 sameynaya isbedel halkii uu baa taagnaanayna 100 sanadood ay u sii adbareen kaga dhintay aan idaacada ka dhigaysanaynay ayaa ku kacay marka waxay la tahay arrintan waa arrintii ugu wanaagsan ee Soomaaliland sameysay wada qabsiga dadka geeska Afrika ku nool iyo faqriga sidoo loo dagaalamaa marka Saciid baan u diidiiray su'aasha Abubakar oo falinta qaado ama gidaarka madax la dhaca falinta Abubakar baa loo diray hore Saciid oo su'aal baa ku diiray xalayna waan goordama yar fariisbiska waan xunay adaa igu xig doona laga yaabaa haduu dee ku ogolaado malool Jabuuti ma ka dambeynaysaa odaga ayra Ismaaciil oo ma u dhisan tahay qaabka salaam aleekum aad ooyid salaamay ay Saciid ma Jabuuti way joogtaa maya ma ka dambeynaysaa Saciid baa sidaa ma ka dambeynaysaa odaga salaam aleekum السلام عليكم ورحمة الله. والله ما ترى عم بنتامي. هو تبوتي إنك هاك عنتو تقولين ملا تقدر يا مودي بنا سر يعقوب. يعقوب هودي. يعقوب هي خصوا يعقوب يقول الشيء أخوه كده. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمان أصحابته. هذا أنتو بقوس ولابتو. أرتا الحين تبوتي أنت مقراضي ويا أو أذكر ما كان أفريتون كليتهم وحيرين. doorashada soo socota ma galayo mudaharaadada shacabka mudqaana oo ka dhacayo shacabka rabitaan shacabku ku joogaayo mudaharaadadii ayaa waxa lagu bariyay inuu sii hayo oo markaana isharaxo tabti uu ku joogaayo nin xor iyo mudqaan dimuqraadiyad ku joogay meesha markii horena Soomaaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis dhexgeysooda iyo Muuse ay ku wada socdeen kadib Xasan Maxamuud baa degdegay oo heshiis difaac la galay qoladana waxooda soo walaaqdeen ma garad markay soo walaaqdeenna adow dantay ku khilaafeen laakiin Ethiopia sabab loo soo dhaweeyay Soomaaliland dhulkan awdalla mudqaana dadka iska lahaa oo kula deganaa ayaa diidan in saylaciyo mudqaanada meeshii kan waaga la talo bixinayay ciidan la soo dejiyo magarad xilligii farmaajana waa sidii diiday ka ceeliyay beeskii mudqaana Ethiopia iyo mudqaana Dubai ay ka qaadatay meeshaas Soomaaliya waxay rabtaan ka soconay meesha waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka mid tahay Soomaaliland maamul ka mid ah weeye waliba waa kala bar wax weeye intii Soomaaliland isku jiray oo 60kii la siiyay aqoonsiga waxa weeye 100kiiba konton ayuu Muuse madaxweyne u yahay inta kale gobolka Sanaag Muuse ceeliyay oo wixii roorsan gelin marabna waa wadadan dhulkooda difaacayna soo dagaalamay dhul baantana xoog bay isaga saareen maxaa ku soo haray qoladii kale la joog waa kuwan hadda waxa weeye waxay leeyihiin mudqaan dhulkeena mudqaan cid aanu raali ka ahayn ma keenin kartid taasan asal magarad marka malool intaasan ku leeyahay inta kale oo fikir samayn la madax maray waan san leeyahay waan salaamayaa haddii ka jawaabis iyo su'aashaa aad ina kale raay jirso Ismaaciil Cumar geeli runtii system hadda waa family affairs waxa weeyaan nin makaranaysa oo adeer u yahay buu ku talagalay inuu bedelo oo aanu malaynayo wasaaradda arrimaha dibadda joogo hadii aanay waxaan ku leedahay kacdoon shacab ama mid dibadda ka yimaada aanu iman way adag tahay in waxaan ku dhahdaa laynka family-ga ay Jabuuti ka leexato laakiin waxa suurtagal ah isbeddelkan ee mandaqada ka jira geeska Afrika iyo waxaan ku dhahdaa canfartii oo aad u xoogaysatay inay taas suurtagelin weydo system ahaana hadda u fiirsatay Jabuuti yani waxa weyn wadanka lacag fara badan way soo gashaa
شعب كده ما بدنا وحوي المجال ده هرجع ساكا شعب بدن population كوايس مركز دكتو the entire Djibouti Republic of Djibouti مركز جمهورية Djibouti دكتو and قبل كم رود شيء عاصمة هرجع ساكا يسومل باكش كا population بدن هذانا بغلها فرها بدن Djibouti سوكلا وطن كمان موقده وبدن كوا فري بروية تكوا وحوي النلاش واقو قالي تليفون واقو قالي and electricity go aku qali and nadaafadu inta badan ma fiicna and waxa loo dhan karaa jib Soomaaliland shirkan ku dhaqan and xitaa qoliyaha reer awdale aad ka waxaan aqsan markaad eegto in kan nolol wareegsiin ay jibtiyaha markaad afreejka ka eegto and dhaqaale ahaan in xurriyad ahaan dadku ay dhaamaan Soomaaliland ta Soomaaliya dadan kale Soomaaliland way dhaantaayo de waxa Soomaaliland ee wixii la rabaa qofku oran kara in inta badan marka loo compare gareeyo ee Soomaaliya loo compare gareeyo oo qofku hadli karin ee awoodu kula hadlaan u lahayn shabaab ka baqayo ee ururada xaq jirka underworld ka ka baqayo ee nolosha dadka ee Soomaaliya ku nool ay ku nool nolosha marka markaad mandaqada eegto dadka ku nool runtii walow Soomaaliland lifteeda ee degree ee maxaa ku raadaa een cunu qabteen oo jira xaq xurriyadda hawlka hadana marka loo compare gareeyo Soomaalida inta kale ee Soomaaliland baa ugu siibsan yelkeede ee Djibouti wax weeyaan waa lama saadaalin karo lama oran karo Ismaaciil way ka dambeynaysaa ama kama dambeynaysaa marka aad eegto mowjada ee kacsan dadkuna sidii hore maanta maaho waxa jira social media han ayaa dadkii inkastoo Djibouti ay ana qabteen ku hayaan dhinaca social media hadana dadkii waa more in magaranaysa aware waxa hareerahooda ka socda dadku yookiin social media ay aad u caawiyaan dadka oo macluumaad iyo information ku helayaan walow haddii aad ugu fiirsato Djibouti ay aad ugu yaryihiin and social media waa uraysiga dawladda saftii tirsiin and marka horta wax la oran karaa Djibouti lama saadaali karo and waana suurtagal inay maxaan ku jiraa kacdoonka dibadda kaga imanaya oo wax badan ka bedelo ee siyaasadda Djibouti laakiin waa system kale oo aan ahayn family in meesha ay isku wareejiyaan oo dimuqraadiyo hagaagsan oo maxaan ku jiraa in dee shacabka reer Djibouti sugaya ma jirto in ka wadeerku yahay inuu ku bedelo meesha ayuun baan nidaam ahaan yaala wax kale meesha yaala ma jiraan and taasina sid intee lagu soconaysa aad bay adag tahay in magaraasa la saadaaliyo tan hadaba hadaan ku soo noqdo Soomaaliland iyo Soomaaliya warniyo Soomaaliya runtii waxa weeye waxaad moodaa inuu jacayl badan siyaasiyiinteena u hayo reer Soomaaliya waxa kale oo moodaa inay nimanku aad ino dhex kale reer Soomaaliya waxaad moodaa inay ugu active ay xoogaa ku yihiin magaranaysa doonida inaan Soomaaliya ka guin Soomaaliya culayska ay saarayaan iyo maxaan ku raabaa sharka caalamiga ay wadaan iyo kaambiga ay ugu jiraan iyo xulufada ay u sameysanayeen Soomaaliya marka ay eegto waxaad moodaa inay talaabo ay naga horeeyaan xogaha xagan Soomaaliland ee siyaasiyiinteena iyo xisbiyadeena waxaad moodaa malolo inay too much legacy oo marka ay eegto dadka u dhun daloola xagga diblomaasiyadu way ogaan karaan wax weeyaan too much legacy oo yaani wax weeyaan aad sorrows sometimes malaa Soomaaliland waa lagu dhex jiraayo magaraasa dadyo kale ayaa ka dhex shaqeysanaya oo aan ku talagalin Soomaaliland inay maxaan ku jiraa ay meel istaagto marka la sheegayo diblomaasiyinta caalamku waxay ku sheegayaan Soomaaliland inay xaq leedahay gar leedahay nidaam leedahay in maxaan ku jiraa deserve kareysa in ay goonis taagto in maxaan ku jiraa ka madax banaanatay Soomaalida inta kale in dadku ay dadaaleen laakiin siyaasiyiintu waxaad moodaa too excited inay yihiin inay magaranaysa madax yihiin inay maxaan ku jiraadaa in qabweyni farabadan ku jirto in maxaan ku jiraadaa aad mooday inaan waxba ka maqnayn marka aad eegto xagga traffic-ka arrimahaasi inay dib u fadhiyaan taasina marka waxay keenaysaa in qofkii shaqeysanaya ayaa tii maxaan ku jiraa caalamku dhageysanaya ee meel walba hortay Xasan Sheekh Maxamed 120 tribune sameeyay oo adduunyada wadan aanu tagin ma jirto wadanaanu dad u tirsan ma jirto markaad eegto isbiirka ay iyagu wax ku doonayaan iyo kiin wax ku doonayno waxaan anigu aaminsanahay inay salaabada inaga horeeyaan laakiin hadii xaqiiqda marka dib loogu soo noqdo Soomaaliya inay isteed ahaato waxa ka dhawaynay Soomaaliya 10 wadan mustaqbalka noqoto waa reality wax weeyaan dawladda xamar fadhida shabaab ka xog weyn oo
تضواتن بقول كيف استديت نتلك معمشة عند الله ديارني أنا والشباب نوتن كمعمشة آخر واني أقولي واني يقيسين سياسيين تود وإما كذا كذا ربع وطام حنكو لسيدي الشباب ودك قاعد له كلها ودك عايك هسي إنه قيني نسكنوا معها أنا وحر لها سياسيين تين إن المر على سرادين شو اسمه اللي عن هاي أو أينو محنكو لها سبيسي ذاك إنه كويشن كرينو إن هلك هاي سياسة تمارسوا يوح يا بهاي حنكو لها ذا أي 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 ما كرنا ساعتين وضان عم يقول مقيين وط مطا إن إيه عليه الصلاة سياسيين تسمعله وح إنك عن حينون إنك إنه واحد نينو إنك مقالي حبيرة تب مشرتو إنك أدمت إنه عادي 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 عاد كل سنة وين يسوسيني أو إنه يسمع شيني أو إنه ما كرنا الساعين وقادرنا تاني وحوله إنه دين إما كوت ماذا طلعينا يسدي يتوبيو في الفراغ وريكو تعتدي إنه يسمعله على احترافته بقول كيف بقول إن واني وحنا مركز برايفت لورشة قصدوا على كورنيا ورأنا قوتنا كلاس ومالنا عن وسلاه نهايو كتيرة أو جيس كأفريقيا كتيرة مترو إن استراتيجيهان يدخلهان يتدخلهان إنت بقول لكن وحيان دوينا تقوم بكردان كل كلول أو إن حاكل عضتك نبتة إن هاي ستواحي تسوه ماليا تو ماش نقول حشرتة بزنس كني بيكون حشران بيمشترك بيكون حشران تيم بالله نقصه كبنية وإذا تعمل البورتية وين الحدود كحيلنا سمال وين الحدود كذا حيلتها وين الحدود وين الدقالية ذا حيلتها وين يبحانكو هذا ينقفك مواطن كيس سمال لا ينقفك رئيس مالي وين كلا جرتها لكن مرك الله يلاه بيع مشترك هذا صعده بس الشركة دي هلا وذا قيب صعده بيع مشترك هذا صعده وذا كي يزوف الراض هذا نحن عالم كله نهاي وحن دورنا اعتراف عالم كي يكون فيه شوي بكتير مرك أنا وحاس لي تعايل فربضن أحنا قط دان دان شخصيات حتى أحنا قط هاي تعال فربنا حقي إنك تروي نسومالي أوقبنه أيام نمان كان إن التبوضه أولي إن التبوضه وعينه وقى مرحسن لان عينه وقى بحلان بيرهري إنه كبحلان سوماليا هذه عينه تلعبوا استراتيجية أو وحكة أولى أو العروس قاضمه يمكى كري كلام كسومالي أنا إديكيشن كا يكري كلام كسومالي إديكيشن كويس كم نيكا يسكول كا أرجيسه كلا يا حمرنا كلا een businesskiiba wada socda shirkadii iyo shareskiiba la wadaagay marka waxa soo dhama marka deeqto yaani waxa dadu saati wax weyn yes shareer soo malan way tidaalay waana loyal dowladnimadii oo kulli dadku cashuurti way bixinayaan way u jajaban yihiin laakiin wax weyn nimankii siyaasiinta ay saddexda xisbiba anuu ma daawo imka inuu election na galay inuu waqtigii doorashada galay nimankan in miiska la fariisto fariisiyo oo la question kareeyo walaayra war istaraatiijiyad ee lagu gaari karo ee maxaa ku raada aqoonsiga Soomaaliland wad istaraatiijiyad isticmaalaysa maxaad ku kala 20 maxaa maxuu kulmiye wadani kaga duwan wadani maxuu kulmiye kaga duwan hadii barito la Cabdiraxmaan Ereymaato farsamadii iyo falsafadii baad qaadanaysa talaabooyin noocyo baad qaadaysa hadii laakiin ku raado business ku siisaa ganacsigu siisaa suuqtu siisaa iskuuladu sidoo dhaada dadku ay isdhex socdaan ee shirkadu hawada ala wada shaqeysto oo maxaa deewey aad kaaneysaa inuu caalamkii ka dhaadhicinay Soomaaliya ayaan doonaynaa inaanu u cadeynay inaanu ka madax banaanahay Soomaaliya intii kale waxa ugu leeyahay idinka sooydinka shirka wada leh sooydinka telecommunication ka wada imika waxa jirta in shirkad la yiraahdo Starlink Starlink ninka la yiraahdo ninka appkan aynu ka hadlaynaa leh ee la yiraahdo Elon Musk baa leh satellite telecommunication company يعني وما بهنت أندرسي وعير بطة صهوس مروحركا وما بهنت سومالي اللي هو the most strategic country in Africa Africa أو عن ولي اللي جه يقولين ساتلايت كاسي أي سومالي لان يعني وحين يعني أي كفر قريين يصير لينكو أو وحين صودا وطبعا بدنو إثيوبيا حتى ولي ما كفر قريين سيرفيس كاسي سومالي لان ما دامه يس إير سبيس كأو قال السنة تويد على ذاي satellite kaasi oo dhawaan service kiisu bilaabmay weyna dul taagan yahay weynu ka kaaftoomi karaa inuu Umar gala telefoonadeena dhageysto badalayno soo hoos mariyo xarko weynu ka kaaftoomi karaa satellite ku weynu dul taagan yahay internet fasta oo bursa dalalka saaran tahay hadda abuurin joogto hadda abaasi joogto hadda dargisi joogto hadda togdheer joogto hadda sirac joogto ba faster internet service baad heli kartaa oo satellite ka aynu ka
لاش قيسان كرا سيمبلي واين انو اوبريشن كي لايسان اسكيسينو مركا واحد وحيابها عين كاسو كلا ان امي كواحة جرسا ابي دوي دكدي ابي دوي ايه دكدي دي بي وولد اي محاكو لها دوباي ترتن عصوبة كدح بلاب مي او ابي دوي باربتا اني كا هاي كباسيتي كدكتو دكدي دي او لا ترتميسة جبل علي inaga dakhdee ni jabal ali dakhda shirkada maamusha bb world baa ina maamusha maxaa inooga meel yaala marka abidabay oo ka lacag badan ay teeda kor u qaato teen iyo halkeen laga tagay inaynu marka istaraatiijiyad dalal kale sida marka taiwan oo kale niraana capacity gaaga dhisa airport ka notice dakhda kale notice investment iyo marketing for badan dalkeenii u doono taa ayaa in hortaala adduunka uu socdo business uu socdo dhaqaale uu socdo laakiin reality ku waxaan nimanka halkeysa jooga they are too rich aad iyo aad bay u taajireen ka ugu yar de Faisal ka soo qaado guri $500,000 buu ku jiraa nin walba askar baa ilaalisa nin walba gaari maxaa ku dhahdaa bulletproof oo 5x4 boota yani nin walba $100,000 baa bishii soo dhaca xildhibaanadeena yaryar ee aad arkayso mid walba waxa uu soo dhaca maxaa ku dhahdaa $100,000 bishii iyagoo caba qaban oskati diplomaasiyinta ee dibadda hadda adeegto wali miyaa aragti diplomaasi waraaq soo saaraya ama blueprint soo saaraya ama le halkaas Soomaaliland wax uga qabanaya ama halkaas arrimaha maranaya ama intaas oo ciidaba la kulmay ama dawladda aan heblaayn joogay baan arin ka keenay way iska wada jiifa marka dalkan Ilaahay baa jecel dadkan Ilaahay baa wata laakiin reality waxa weeyaan inaynu intaynu Soomaalida la murmayno inaynu la murano siyaasiyinta reer Soomaaliland oo aynu iyaga saarro dabka saarro oo aynu nolosha ka sheekeyo dalkii laydiin diibay iyo umadii laydiin diibay halka aad digteen waayo adeen uftay imiga Saudi Arabia oo kale oo wadamada Islaamka lagu hoggaamiyo xamarkii baa inooga dheereenaya oo dhex fadhiya inagoo taabaciinta ugu badan Soomaalidi ugu horeysay ee Saudiga gashay imiga hadda Dahraan iyo Damam iyo Al-Khobarta waxa jooga reer Soomaaliland ku dhashay yaani waxa 1950s markii boqortooyada dhashay ragii waxa weeyaan markii la aasaasay Saudiya familiyadii reer Soomaaliland boqortooyada boqor Cabdul Aziz wax la dhisay familiyadoodii ba jooga ragii ay dhaleen ba jooga oo Carab noqday Saudiya noqday inaynu taasi ka faa'iideysano aynu galaan kalka noocaas ka faa'iideysano oo Soomaaliland iska reer Kuwaiti reer Bahreeni reer Cumaani reer Saudi Arabia ay shaqeeyaan oo dawladdu ka shaqeysiiso taa ayaa muhiim ah laakiin hadaynu raano waxa dawladdu inay tiraahdo happy balunahay ee maxaa ku jiraadaa inta aanu aynaan ku filan ee shicibkiina yiraahdeen dawlad baa idoo maqan ee nimankan aad dhig la qabtaan lahayn ee mudhuur wadkeedii loo sheegay ee aaminsan Soomaaliland hadii la ixtiraafaynaa akhriyteeya runtiina la yaab ma laha oo hadii Soomaaliland la ixtiraafo Soomaaliya way baabaysaa oo way kala go'aysaa oo Puntland wadan gaar ah bay noqon doontaa Itubillaah waxa laga yaabaa inay Kenya iska qaadato waxa laga yaabaa in iska koonfur galbeed inay way ogihiin they know that in Somalia and Somaliland ka dambeeyay that's why we u dagaalamayaa Somaliland inaanay waxaan ku jiraa demada barnaani taama oo sovereignty-geeda aanay helin yaani energy-ga ay gelinayaan iyo lacagta ay ku bixinayaan reer Somalia Somaliland inay blockrayaan wax aqligii u qiyaasi kara maaha yaani they are invested adduunka u saxa tagaa inay raadaan inoo kareystaan consultants iyo maxaa ku jiraa afmishaar caalami ah oo ay raadaan maxaa ku jiraa Soomaaliland haday go'do bilaayaa dhacaysa in xitaa waxay deemarayaan inay horeeyaan dagaalo oo imika dad la hubeeyo ciidamo hor loo qoro oo yaani dib leen geliyo oo ummada masaakiinta ee maxaa ku jiraa imika galbeedka iyo bari gabadhan in dib leen geliyo simbali in aan Soomaaliland aanay Soomaaliya ka gudbin marka investment ka ay sameynayaan middle leg inaynu sameyno ayaynu u baahanahay inaynu saddex jeer laabno inaynu weliba ta ugu daran waxa siyaasiyiinteeni oo aynu too much relagasa oo aynaan inagina question gareynin ayna wax weydiinay ayna soo fadhiisinay ayna warisinay imaka u fiirso reer Soomaaliya illa Xasan Sheekh Maxamuud ba SBC-da jooga madaxdoodii oo dhan ba jooga xildhibaanadii ba jooga baarlamankooda oo every single minute debate baa ka socda they know what they are talking about inaga laakiin xildhibaan space imanaya ma jiro
وزير آد كويشن قرين كرتها مجرته مدحوين على الله اللي كلام مجره نوول بقى الباب كوسطة كحده يو حويان علو شوالكا كحوقنا يا يو يعني سيدو حوضق ما يارير كويد يزرير يزرير سعود عربي حوك عمقنا أي أمسين مركع نوان كان هنا نكسو صارو ما دامو إلكشن كي إميك اللي قاري إنا نرانو محاد مدحوين ومطو هايسا محاد عبد الرحمن ومطو هايسا محاد فيصل ومطو هايسا استراتيجية ديواد استعماليسا والتدريبات استعماليسا فرسما ديبات استعماليسا قاب كيباد ومطن هاوشيه دولا من صور لما يستريسا إنا نمركا استراتيجيتي كلاوي دينو إميكا وحيابها كويشن كوين يهوري ألوحا كميدا إمو يوغا حسبي قوتن محوكامس إن متاقير سينيحي مكسو هرشيدا إلا إميكا ماهي نعنصر حسبي قوتن أكلمية إمو يوغا هل كيبو وحمرين يا إنت إن لك باكاردي محا هوري ألا محا عرقلا ديتشرا وأنا يدولو دهاتا أبنوي ده ومدي أبنوا حاطا إلين أدينو فتدي وحنو مدبع الله وضعي وشقدنو مدبع الله وضعي يعني وحوين وحن يأي وحونا كسين ده وحن لي وحن لهورين هورا الله يلعي أدينو فتدي ويهوري ما نصامتا مركا إن لكوية شنكري يدولتي أو لو كوية شنكري سيدي وحمر يعني يالك وح سعودا دقيقات باي دقيقات أو أني ما كان عينو مالولو دوي كوي مادان أمو يكو دقي سنة يعني عينو كوية شنكري for example wax marka manifestada laga hadlayo walow manifestadu yani soo bixin for example su'aalaha la weydiinayo critical ka waxa kamida ka warama haday second language ka dhigna english la in education keen curriculum keen halkan imika soomaaligu ka yahay official language ka warama haday english language ka dhigna curriculum keen national curriculum wax su'aal weyn oo waxad marka ku baareysay oo ogaanaysa halku ka taagan yahay bal wax weeyaan in la taan qaadida caalamka hadaynu caruurteena barro in af madrin waxa ay raafkan taywan isku hadla ay nu school iska ku barro intermediate iyo secondary ga arintaasii maxay taraysay Soomaaliya caruurta education ku jirta maxay taraysay market ka iyo suuqa caalamka si in uga faa'iideysan kara su'aalo badan oo critical ah oo ninka siyaasiga ay tahay inuu answer isu helo qolte le weydiin kara ayaa jira for example waxa kamida Soomaaliland inay la saaxato heshiis diblomaasiyadeed sida Imaaraadka Carabta iyo Bahrain iyo Sudan iyo Morocco ay state of Israel heshiis ula galeen relation Soomaaliland halkay ka taagantay xisbiga wadan maamisiin xisbiga kulmiye maamisiin xisbiga wad maamisiin halkay ka taageen international relations ka xiriirka caalamiga ah wax lagu weydiiyo su'aal lagu weydiiyo dhaqaalaha wax lagu weydiiyo sixir bararka wax lagu weydiiyo diblomaasiyadda wax lagu weydiiyo laakiin min baxaldeban aan waxba la weydiin karin siyaasi aan waxba la weydiin karin madaxweynaha waxba la weydiin karin dadir Soomaaliland muuye meel kale oo caalamka laga heli karaa ma jiraan nimanka aynu arkayna xabar jooga yahya 24/7 way is question gareynaya way idin ka arkay 24/7 way murmaya 24/7 SBC ku jira inaga lacag hadda ku bixinayso way adag tii bari dhawid ba faysa cali waraabiyi mid laakiin waan jeclahay in rag badan oo kale oo cabdiraxmaan ay raliftiisa la keeno kursiga kulul la saaro oo muuse la keeno kursiga kulul la saaro oo nimankani daaha dabadiisa kasoo baxaan anigu waxaan kaga baxayaa warneyo soomaaliyadan aynu la murmayno they are fighting for survival Djibouti they are fighting for survival kooda ku jira Soomaaliland inaan la ixtiraafin Djibouti yak Soomaaliyana survival keeda ku jira inaan la ixtiraafin waan garan karaa laakiin inagu teenada inagana survival keen wuxuu ku jiraa inaynu ka madax bannaanano labadaba sufrant noqono inaga calan ugu horeeyay ummada Soomaaliyeed oo qaadata calankii ugu horeeyay laga taageeray xurriyada Soomaaliland booha all height xurriyadeena xaq baa inoo leenay inaan ku taagnaano therefore inaguna iyaga u tarin mayno iyaguna inaga inoo tarin maayo laakiin aanu waxaan isleeyay 99% hawshan inaga inagu xidantay iyaga kuma xidna Soomaaliya ma istaagi karto Djiboutiyana ina ma hor istaagi karaan laakiin inaga raggeenu tiranaynu shaqada u diranay shaqadii ma qabanayaan oo ma kasoo baxayaan mise way iska qayleeno nimankii aad bay u naxnaaxeeno way shishlaadeeno wax weeye waxay noqdeen maxaan ku leeyahay caws iyo biyo ku nool sideediyo kale oo adduunka wax ka socdaba ma oga mise waxba inuugu maqan arrinta inuu kala ogaano waxa ku xidhan tahay sideenu miska ka dad badan waxa jira waxaan ku dhacaa dafadaysan oo ama nin jecelaysahay ama xisbi jecelaysahay ama dhinaca qabyaalada wax ka eego fara badan way nagu jiraan laakiin reality wax weeyaan nagas week haddii ilaahay ilaahdo waxaan keeni doonaa halkan spaceka nin aad u xogogaal oo aad u high profile oo xog badan haya oo arrimahan oo dhan wax badan ka haya
oo aan kala sheekaystay insha Allah oo keen doono naga suugi mi ka kor dhicmaaye wax badan bay ku baran doontaa marka waxaan ka wadaa waa intaynu focus ka saarno Soomaaliba caan kale iyo Soomaaliba caan kale aynu focus ka saarro Somaliland siyaasada ciido waxaan soo bixinay hana soo sheegan xiliga surprise cid kasta kaga dhigoon habeenka taasan koodan laan ugu waayo football iyo play ku saaray waa kaga dhigay insha Allah way marka waxaan leeyahay aynu iyaga xog saarno nimankan madaxdeyno ah aynu xog saarno kiiska ka soo baxay ninku siyaasigi waynu ka jawaabi karaa su'aalaha dadka hadaa aanu ka jawaabi karin su'aalaha dadka taayn umad matala maaha marka intaas ka baxay insha Allah hadda aynu ku dheeri waa saciida wadada aad baad u maasantahay wallahi aad baan ugu farxay iyo dowrka ka tagay ino ah oo ay raadinayaan ayuu kinimada ee banaanida waa dowr had ama aw safraan ama aw dagaalan ama aw kale waa wax suuriyada xasashan ku la soo arkay laakiin waxa muhiim Soomaaliland maxay dhaafsadeeda waa question ee value i'tiraaf yaa i'tiraaf ya Soomaaliland i'tiraaf ee waxa filaya dadkan ku jira sidii taariikhda garanaya Soomaaliland Republic of Somaliland jiray wuxuu maraya gabaabsadaas baa iska degan lahaa halka juqraafiyadda filisi degan aan iyo Soomaaliland Somaliland Republic jiray waxa ka haray yara ka haday ee haday maanta Soomaaliland dhamaan lahayd dadahan iyo fikr ahaan dadku ay isku waafaqsan qiimaya lahaa war dadkani si wanaagsan loo macaamilo waa fikir jir ah oo qiimo yar waxa jira maray value leeyahay maran value saasay tahay marka tikara maqid oo dadka dagaal badan aan ku darsaday waxa miin Soomaaliland doodaa ugu miin soo jiray laba qodob qodob wuxuu ahaa in dalkan uu ahaa Soomaaliland bulshadii jiray Soomaaliland juqraafiyan u jiray oo xurriyad qaatay koow talabaadna waxa ay in la laayo xasuuq Jonathan labadii fikir oo miiska wada hadalada dumdhigisay labadiiba waa soo afjirmay mid waxa ku soo afjirantay dadku ma wada socdaan kuna ma wada dhamaan waa qodob miin talabaad oo kalena waxaan loo laayay waanan oo genocide baan ku yahay Soomaaliland fikrnimada ah shalay oo qulaysay dad badan waxa socday genocide uu sameeyay dad badan loo laayay magaalooyin loo burburshay taas markaa waxay ku tusaysaa dowdihii miiska uu fikirka antigi jiray oo hoos u dhacay ee midda labaad ee Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya shaqadii u taalay ee oo ahayd minnimada Soomaaliya ee waxa gacanta ugu horeeyay qabta waxay aragtay go'aanka Soomaaliland in ay threat economic ahaan iyo juqraafi ahaan fikirku markuu dadku ku yahay trade ku yahay oo dareemaysi inuu adii carqalad ku yahay waana marka Soomaaliland markuu waxa ahayd nidaam jirkir jira laakiin maslaxad loo arkay dadka dhibaatay aan ugu sameeyin laakiin la wada hadlo laakiin markan waxay dhaaftay qodoradii Soomaaliya way dhaaftay wadamada deriska ee Djibouti ay ka mid tahay waxay u dareemeen inay maanta ku tahay Soomaaliland ama hanno qodoritiriya ama masraarta jiritaanka Soomaaliland inuu ku yahay trade ku yahay economic political Ethiopia oo timaada Hirsiga waxay ku tahay khatar wadamada kulaale rid waxay ku tahay Masar waxay ku tahay Sudan waxay Eritrea waxay ku tahay Djibouti waxay ku tahay Masar dhamaan wadamadaas ee wadankan waa wada weeye ee wadamo badan wadamada ka riixaya marka Soomaaliland marka waxay gaadhay erey naqoomka ay wadamo kale xitaa internal case gasho ee one China iyo Taiwan gasho marka fikirkii 30 sano ah uu sanaa wuxuu gaar heer 60 sano dibaato isku noqdo bannaanki marka taas waxay diraysaa dadku waxa ay ka sii jiray uma maayo fikirkan sii jiray doono ila maana ka inuu muddo badan safeef gareen karo oo maraya waqti uu dhiman lahaa fikirka noocaan oo nimada ay Soomaalida waxaan rajaynayaa dadka aqaliga ee reer Soomaaliya inay u beddelaan waxa jira neefku mar wad maasanta soo gabagay wad maasanta tiri waa soo gabagabeenaya waxa ku soo gabagabeenaya fikirku mar wax ii goojir waa jira laakiin markan wuxuu goymayo aad baan ugu xumahay waana qiimo dhacay ee podcast arin baan dhulka digilisay haddana shaqadii Soomaaliya u taalay Djibouti ba haysa Djibouti waxa waraa maxaa hadan waan ku yiri waan ku soo afjirida fikirka goon koosnimada hadda Djibouti ba ka shaqeynaysa soo afjirida goon koosnimada u baneena dadal hadal ku saaray goon koosnimada u baneen hadal ku saaray goon miibe ku soo hadal ku saaray miibe waxaanu kala jeedin malolo malolo aniga waa kuwa ayu hal wayaan aniga boobaya dhiga ma yu hal dabaa
هي قلت قصوا عيد مهين بقولهم وان اوغهي لكن وان قلوبي يا نينكا هاد لعيبان هاد الكين شوابي يا هورتا بيناها فافا ينكا سيدوني عينو فافيو إن وحو كهالا يا الله سعانا وضو لمن ارقق حساهي وحو كدو ذي يا دينيات كدو ذي سين موضا حيستان هورتا تاسي ودن ببا بيسو هادي تاسي رونا هان لحيدو حانوشيغ يا نينكا عيمك هالي صومالي يادن شيسة دولد بان صومالي لان وردن باكا مغوني كدو ذي سايلي دحي صومالي لان بان ليح مركا يادو ميان حاب حاودن وحاس وح عقلي قلقل يماها إن وحا كلاو وصو هذا القصائد با ما اكتي دعضي يو كان سايد بالاس عرض لغو سميي ورطا وحا عران لها وحاس إلهي وح لقبر يماها وانا نوغها إنا تكد دودانو دسليدي هي من إساق كان سايد نتكلا أكينا ورطا نوغو دي الحمد لله كان سايد ما سنين حتى دون إسانو تسامين إسان ميدي دي كمادو دبتنا الشيكت لكن ورطا وح لغو دعايستو إيه وح لغو مكاس أحلا ترتمي عرض كان سايد كيمان كان سايد سوال دي وامد سبحان الله بينا فافي وحا كميدا حدود كمقانو مارك ان انديا ايو باكستان حدود با كلاقانو كاشمير بيسكو هايست لابدونا واو ودام وحاسي وح لالينا دم الماها لاز عانود ناس ومتهاي اما عيدي ها قبصد سومالي يوردام يهدي ديبو سوان نغطي ديبو قبصد سومال لان ماشا كما بحي ماركا بينا هاي ميكال دون يلوياني سنين ايو حاد كان وحا لاتشين وقال سرقه مرا امك وقع في رخ ما هي بروحا وا ويدي شيغي لكن تي وين اوغنا قيل اشتهي وقتي طال ما بدل ما يصادي ودن مركا انت سن دوني عيدي شيغي لا يدي اورن دور اسانو بالي كقبصده مركا ودنكيني وبا ان ود ما قالوا لو خش قالوا لو اني سي حتى ما وقت انا الله سجد انا الله مين باش كده مين كوي بابا انا اشكل انا هرب مين بيروسو كوبلا كده لكن ملا لو ما مقلص شوراكس ان هرتا ادبان ان سلامي كوليجين با هرتا دي توبكرات كهليس لكن انا على ايو انا عين كان وي لي ديليو شيكدان عصب ان هرتا marka deegtid sheekada socota meshu meshi terbay noqoto meshi moral space terbay noqoto fair somaliland in ayan ugu la hadlaya dadka kale ee iska cabaaday ee maartay xaasidnimada ku ah aniga waxba iga ma gelin dadkii sheekada somaliland ma la hadlay siid wax wanaagsan ku dhawaajay xulwayna magarnaysa madaxdeena la xisaabtano waa mid aad u soo dhaweynayo waa run madaxdeena la xisaabtano oo nidaahno xageed nagu wadaan xageedna dhigaysan mid soo socda in oo maxaa la raayimka doonayeen wax kursiga qabto haduu ki hore ku soo noqdo hayn maxay tole labadaba inaan wax weydiino ayaa muhiim ah ee talabada kale kalaga baliya inaannu ina walaaqin weenin weydiino weeno kitaab uu gacanta u saar kalaga baliya inaannu ina walaaqin oo maxaa dhalay uu ku iimaansado wixii uu helay hal codna laha ka dhige inuu inaga fadhiisto haduu Muuse yahay Musabbihi haduu Cabdiraxmaan Ciise yahay haduu Faisal yahay kii laga badiyaabo inuu inaga fadhiisto uu ogolaado wixii laga badiyay halkii laga badiyay taana waa inaan weydiino inuu kitaab gacanta u saarna waa muhiim in maxaa dhalay tan ah MOU-ga MOU-gu Ilaahay xaqii mooyeen uu soconay cid isurtaag karto Allaahayna ma jirto bila aadan isurtaag karta badaas ba trade lugu yahay in masar baa taabateen kan kala taabateen masar dhul kama haysano in maxaa la raayay Soomaaliland dhul kama haysano Djibouti dhul kama haysano so Djibouti ba trade ku noqteen kuma nihin Djibouti intaas ay kursi socotay oo intaas oo in base military kreesatay oo maxay tolay dhisatay dekedaheeda oo horum marisay mar qura qof Soomaaliland oo haasid ku noqday majir wala madax weyn wala shicib madax ila majir id ku noqoto majid qof waliba uu wixii ka galay soo degi karo kala soo degi ki kala uu hanbaliyeen laakiin maanta yidu jalis bay naga noqotay qofku markuu haasidkii ayna ma waaflaxada haasku waxa la ma aflaxo haduu aflaxana ma aslaxo haduu aslaxana ma ansaxo marka isaga wixiis waa ansax la'aan waxba naga ma qaadayo ee kata mid dalbaad kale jibuut wax ogaateen ayuu tahay badka bisan xabad iska daa xabad qori weyn oo lagu tuuray waxa ku filan maxaa la raayay xabad suuga oo lagu rido kabiga dhulka uu daloolayo waa Djibouti waa dugtiin cidii tagtay waa garanaysa roobku markuu doow badu markii soo bixisanto suuliyadooda guriyay gala ee kadu waa foos daloola aan idin sheego marka wax weeyaan waa badka bisana iyada u baahan in la dhowro ninkii guri qulaalada ku jira guriga kala tortoorin baa leeyahay taasuna waa qodob talabaad kale halkan uu isleeyo wad ka soo gali kareysa rag baa u taagan reer awdal baa iska celinaya
iyo madaxdi iyo maxay toolay in aska military halka lagu geeyay reer oo dalna diyaar buu yahay in aan mar qura dhaqaaqin waayo intaas oo dheel intaas oo bacmister intaas oo wadankoodii dowladkii sarcaanka noqotay in burumi quruuxdeeda wadaa waxa isma ka tagtay ninkii tagayuu ba arkay beeraha iyo sidee tahay dirta laga beeray yacni maba sameyn maba oran kartid ba meeshan Soomaaliland bay ku taala iyadii magaalada Berber la yiraahdo aad bay quruxday wax way marka nin wadankiisa dhistay ma oran kartid dumide daadigu taada dumi ba taala marka maxay toolay horta taasan idin leeyahay ninka xaasidka ku ana xalayto u dambaysay reer Soomaaliland la ilaahay la laada si haye ilaahay uu gargar way u duceynay inama yareero meel iska daawanaya aya qarax laga dhex fidi oo dirkiisa xamar wixii ka dhacay tahsilka tasoon aktiis meeshii kubada lagu daawanayay marka xawayan horta adigu meeshaada soo xasilay meeshaadan aad aruurtii ku dhex qarxinaysid umadana aad u soo maluuqday adigu horta soo hagaaji meeshaada waxaan sheegay ninka reer Soomaaliya meeshaadan ka soo fikirtay ugu soo taaganti Ethiopia ku soo taaganti mid ba haldar tar ahaan markan soo galay space Ethiopia wadan la siinayo Ethiopia ana alade hadan doono bilaash aan siinaya ana ala meeshan anuu in kooban ka kareeyba waxna waan kaga bad waxaad ku bedelateen inaan bay idin su'aalay waxaan ku bedelatay waad ogtay nin ragana uu ogyahay keen askana loo sheegmay waad ogtay waxaan ku bedeshay hada ag waxaan ku bedeshay bacmister inaan maxay toray bacmister waxba kama oga mid loo xulay yaa kugu yidhi waxba kama oga adigu bal horta meeshaada dhis adigu iska soo saar xalanay adigu Ethiopian kan 7000 kula jooga saar Burundigan iyo Ugandiskan kula jooga iska saar waxaad samaysaa adigu meeshaada xagaajiso in maxaa la dhayay maxaa loo dhinjiray umadan wax qarxinaysa arsanaasha iska saar marka waxaaga nadaafsatideed wadankaaga cagaadhu ka dhigtid aniga igu soo jisa marka laakiin adigoo maxay tolay wadankaaga cagaha dhulka kuugu hayn oo weelan yahay geed maxay tolay qodax leh dhikada ka saaran yahay aniga waxba ima oran kartid sheekh maxamed xasan sheekh maxamudna aniga ima taliyo halka iska cabaado waa nacabka iska ciyo un baan leeyahay marka maxamed uu kugu dheereyn maayo waxaan leeyahay reer Soomaaliland banaanigu mid leh reer Soomaaliland sida leedinku soo duulay waad aragtaan sida maxay toolay jeerkiini in maxay toolay xaasidnimada ay uga soo baxeen marka Jabuuti iyo kale dacaynku maanta u baranay maynu aqoonin laakiin maanta waynu ognay shicibkii baa og inanka 12 jirka maanta og waxa Jabuuti u hayso iyo naxriga u dhex fadhiya Soomaaliland marka waxaan leeyahay war leedin ma jecelo madaqada leedin kama jecelo wax leedin ku nacayna maxaad hor ugu marteen maxaad qof u tihiin maxaa wadan u tihiin maxaa madax u tihiin maxaa wan faalmun wan foodman maan u samaysateen waxa lagu nacaywaynta wax kale lagu ma haysto ilaa cid ma dilin cid ma dacayn cid ma wax ka dhicin cid xoola kama dhicin cidna trade kuma tihiin laakiin adaa lagu yahay wax weeye marka muhiimadu wax tahay inagu aynu gacmaha isqabsano shicib iyo dowlad dowladdeenu ta ugu xun haday tahay waynu iskara taagnaa laakiin la xisaabtana haddii aynu wanaajisan karna aynu dhisan karna aynu harare iska taagi karna aynu maad iyo mool iyo xoog iyo hadal iyo ficil mid kasta ku taageerno dowladeena iyo ciidamadeena insha Allah biid minlaana cadawgeen ugu jabay waxba inaga qaadimayo MOU guura idamka Ilaahay uu soconaya waanu dhameystirmaya hadii la hayraado waliba wiigaga soo socda intaan bisha 7 dhamaanin farxadda waan la wadaagaya khayr bay ku dhamaanaysa wax waliba aadna waan idin salaamayaa salaam aleekum amalolo malolo hadda soo ma soo galo kaban diwan wan ihtiram wan sin wa alaykum salaam wa qof moobgas wadi jaamac di jaamac Jabuuti hadi jaa yes ku soo okay wan salaam ya dhamaantii khayr baan idinaya horta waxaan ku faraxsan in geele iyo muuse iyo xasan sheekh isku dhacaan way fiican tahay waa arin wanaagsan sababtoo sharbay wadeeno inkastoo aan anagu mid ka mid ah isku reernahay wax wareersan bay umada ka dhaxsan in horta in isku dhacaan ay kala baxaan oo kala cadaadaan waa arin fiican anigu waan ku faraxsanahay amma Somaliland iyo Somalia iyo Djibouti iyo Ethiopia arin waxa ka socota waxa loo yaqaan afka qala dramatiki wax isbedelayo qiyaas kareen maalmaha soo socda amba bilaha soo socdana kulli dad badan waxay arki doonaan waxyaabo aan anay ku fikireyn waxaan muuqataa waxyaabaha asmaha ka bedelay dhicara bedel qeyr caadi ah ka dhici horta gobolka Ethiopia Somalia Djibouti saddexdaan mandaqada saddexdaa wax iska dhici waxa ka dhici doona isbedel aan hadda si dhex galeen laakiin muuqda oo qasabaha oo loo istortay kareen anan dan wahayn muuse anan dan wahayn geelana dan wahayn xasan sheekh dan wahayn abeega Ethiopian anan dan wahayn marka waan arki doontiin iska suga ku degdegina laakiin Ismaaciil dar waa miya geelan kuuraad ma af Soomaaliga